daayirku koo ka yahay haweenweynaha gobolka Hawdu halkan fadhiya dhalinyarada dhamaan martay sharafta nimba magacu leeyahay ahaato aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay Ilaahay haydin ka dhiga kuwi jira ee jooga inta amar ka gudba ducada waxaan horta fikirka la qaba ragiga horeeyay salaadiinta ha amba bulshada halkan joogta waxaan la qaba waxay qabaan baan la qaba waxa kale oo raacinaya Soomaaliland baynu nahay hooyadu ilmahay dhasho wax walba waxay ka jicashahay jacaylka dhalashada caruurtu waa qasab doorasho maaha waxaanu soo haysanayna Soomaaliland uga hadli weynay duruf kasto ay leedahay ugu gadaanay inaanu dhalaan u haysanaa anagu marka jacayl aan ummada kale ugu jirin baan noogu jiray Soomaaliland laakiin inay waalid caasa nagu noqoto kama na filin xoolaha marka dhaqanka Soomaalida laga hadlay xoolaha xoolahaagu sumad bay leeyin walba sumad gaar u leeyin halka waxa ka cadaatay in sumadii gobolka Hawd la bedelay oo lagu dhigay maamkiisii gobol la yiraahdo Gaaroodi isagana laga saaray halkan ay ka hor dabadeed ka muuqataa marka sidaa tahay qof qaar kama saaray sistemka dawladeed ee ka jira dalka ayaa ka saaray beel aanu leenahay loo soo raray hadda aanu gobolka u dhahay ma jirto waayo wuxuu ku dhisay wadankan sharci annagu dawladda Soomaaliya waxaan u qaysanaa in la ictiraafo ictiraafkeedu dhan yahay laakiin rag baa u haysta inay beel tahay haddaba maanaha si khaldan u isticmaalay mise kuwa u haysta beelaha annaga si khaldan u isticmaalay annagu waxaanu ictiraafnay in Soomaaliland waxba kale maqnayn ictiraafkeedu dhan yahay laakiin rag baa reer ahaan u isticmaalay khalad ka horta nagu dhacay hadaanu kooma ku jiray maanta waxa ka soo baxnay koobahi ni walba akhriyeeshi wuxuu ku filayaa inuu ilaahay janna geeyo reerkuna waa aakhirani walow siyaasiga gobolka Hawd ka soo jeeday waxaan u sheegayaa waxaad wax ku haysataa inuu reerkan yahay ka wax doonayay imka ku sii socda waxaan u sheegayaa inuu gobolku wax ku doonay ka yahay haduu sa ilaashan waa isagu oo nin qeyrkiisa ka saaray sistemkii taada akhraal xubey haba u soo doonani hanle haba u soo doonani turuufta ay baahida taala markan aragnay waxa ka dhacay gobolka Hawd cidii naga furan lahayd siyaasiinta gobolka Hawd baahid beel qura maaha Saad Muuse iyo Ayub iyo Araba gobolka wadalay deegaankiisa marka sidaa tahay marka sistemka sharciga loo eego cid galada gobolka Hawd kamid yahay annagu maana doorano maana noo soo raaciye laakiin sharciiga soo raaciye laakiin dawladdu waxay awoodi leedahay inay sharci inayadu ictiraafto sharciiga dhamaystirta xagga dawladda ka jifta golaha sharci dantiga ka fiidja ka jifta madaxweynaha qaranka ka jifta Soomaaliya hadii ictiraaf doon sortay iyadu ictiraaftaan u leen hadii Soomaaliya ictiraaf doonayso horta iyadu hay ictiraafto waxa kale oo leeyahay dad Soomaaliland nacab oo TV-yada ka hadla oo sidii beelaha qaar ka tolkay oo hadlaan u hadla minihiin inaanan u hadlin idinka anaga markaatay waa nagu arkay anaga ka hadlayna waa maalintii koobaad aan ka hadlay gobolka Hawd saddan iyo laba sanood ba jirtaa Soomaaliland tobana isna baahno beesha dhaxaynu hayn 42 ga waxaan dooranay toban madaxweyne tobanka madaxweynaan dooranay gobolka Hawd kuma jirin ilaa ina jimcaala laga soo bilaabo ilaa muuse laga bilaabo lagu maanta fadhiya toban baan dooranay waxaan filaynaa maanta in la yiraahdo nimanka tobanka madaxweyne doortay gobolka Hawd ku jooda beelaha ka soo jeeday bahaysan maanta waxay geeyaan in madaxweynaha la siiyo oo iyaga lagu gabagabeeyo laakiin sistemka jirana laga saaro maana filaynba waxaan leeyahay si ragii horeba ay guba abaal waa way dhacday deyn waxa kala dhacaano way nagu dhacdayba waxaan u hoggaansamaynaa sharciga Soomaaliland uu yaala marku sharci caasimada xadeeyo noqdo anaku wax had naga gooya diyaar baan u nahay ciduna raaciyana ma baryayna dawlad ba raacisay oo weerga ugu tagaysay qabiil ugu tagayno laakiin sharciga Soomaaliland baan u hoggaansanay hadii laakiin sharci darana la mariyo yeeli meelo imi kaanu leenahay mar kale horaan u leenahay dib baan u leenahay
هدي عن السيستم كي يكون ماكو جرينا هدي تكون ماكو جرينا وانقصة بحنا وشغيلنا لكن السيستم كسومال لان كتيرة إن رجناسي والماء ودلاء ولا استعماله إنه ما له كذا نسنة هو استعماله قرن كسومال لما كم وقتها وحنا لنا هلا قد أيوه وحنا وضعها الناس في مال بويني سينو ودي لأنها الله إلى عليهم هدان لو إلى علينا عدة دنا نوجا مسؤول كشرع هالشكته إن اللي إلى علني ما كسر وحنا يلي يلي دورنا أكلون لا يهاي وسوي شيء دين يعني بحدي إنه نهاي بيرها بهاي ساق نهاي إن نشير السجون ما عندنا إن نشير السجون ما عندنا أنو كجوا تشرنا عليه هنا هي مستقبل كنا ما دام إنه نك والد هينو اللي نيلاوي تسمع أنت الله إنه جوا ذا سي إنك أنا إن عندك أساس وبل عندك أساس ما فعلا إن نشير السجون ما عندنا قرب شوك تدي قل شوك تدي بحنا الله هي ما أنت الله جب لعبه سيدات كوش شقيان وش شقيان وحدة دونين كدورين ودورين لكن هدي أيلان دوري إن جعل إنه إيمان يا وطالع إن جا سعر السيستم كي بس أبوا كعيد ما سمعي سن بوجن عيد ما يحس سمعي سيد ولد ده تصور كي قرأ كسمان لوكا كاسا نو هو جالسين هدي كارلا إذا هذا لو هو جالسين ما يو تدولة ده كسر يعني ترى لو هو جالسين ونو شقيان كري كاوا لسمي وسعيد وحبرشلا وسعيد وحبرشلا صار صارتي وحكي يا الله مام هلا كعب halkan dabada idan uu ku yaala ba sabar Soomaaliland uu ku yaala man nin ba ka saari kare kaliya awood wax ku karin kasta ma wasaaradina kama saari karto nin migration haystana kama saari karo Soomaaliland baa arinka ka ayaa hawsha keentay mar hadii system key ku jiraysna laga saaray oo sumad kale lagu dhigay jawaabteedu waxaan ka sugeynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu jawaabteeda keero iyo golayaasha sharci dejinta xaq u leh waxa kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya nimankii golaha deegaanka gobolka uu maayir ku kayay qeylada dheerinta badan qeylinayay ee la lahaa waxay doonayeen hargeysayeen in hargeysay yimaadaan waxan ku dhul buurtay doonayeen may doonayeen runba sheegayeen markaatii la war furayna golaha qudheenno soo baxayno shaqeeyadaan gobolka uu diyaa beelaha baahay saaqnahay waa bal gobolli ki kala war laga saaray waanu u hoggaansanay maantana marka la leeyahay hadana ma golaha deegaanka caasimada Hargeysa guuraya cidba naga jirto ragii naga saaray imi karaan oo talinaya waanu diina kaana aniga oo hadalka dhameeyay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin go'aankeena waxa weey hadana beelaha waxa isaaqnahay inaan shir isugu nimaadno degdega oo inuu kaga tashanay ayahayna iyo qaranka Soomaaliland badbaadinsaba wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.